السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا أصحابتا أدبين والسلام كلكم بكسو دوادا channel كنا سهل برودكشن إن شاء الله maanta waxaan tusi doonaa iyo tricks ama program yar programkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad WhatsApp-kaaga aad uga dirtid fariimo dad bulsho koox inaad hal mar u wada dirtid fariintaasi adigoo aan groups ugu keenin oo ay dadkaas is arkin inaad waxa la dhahay fariintaada la wadaagtay laakiin qof walba uu u haysan doono in aad fariinta isaga khaas ugu soo dirtay fariintaasina uu kasoo falcelin doono sidaada khaaska ah isagoo cid kale ka arag adiga laftigaaga fariintaada jawaabta ku soo celin doona programkan wuxuu kaa caawinayaa ama qaybtan waxay kaa caawinaysaa waa qayb WhatsApp-ka ah marka waxay kaa caawinaysaa inaad dad ama bulsho ama koox ama arday ama group aad hal message u wada dirtid isla hal mar ayaguna ay si privately kugu soo jawaabaan iyagoo aanay dad kale jawaabahooda aanay ka arag adiguna macluumaad ku gaarsiin kartid maxaa la dhahay qaybtaada WhatsApp-ka marka insha Allah waxaan soo gelinaa WhatsApp baan soo gelinaa WhatsApp markaad soo gashid dabeetna waxaad ku dhufanaysaa xagga saddexda calaamadood dabeetna waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay new broadcast markaad raadinayna liiskii WhatsApp kugu diiwaan gashanaa ku save garisnaa ayaa halkan ku yaala marka dadkan baad ka xulanaysaa mid ka mid ah dusha ka dhufanaysaa waad dooranaysaa haddii aanad dooran karin ama dadkan ka xulan karin magacooda halkan ku qoranaysaa imika waxaan qoranayaa Ismaaciil waan doortay waa hal qof halka ii soo baxay waxa kala dooranaya maxaa la dhahay Fadxi Yuusuf waan doortay oo ka soo baxay waxa kale dooranayaa mid kale hadan doono tusaale mid kale hadan dooranayo Allah musta'aan xakan waayahay ani labada way gudda labada say furan hadeer okay weynku waxay samaysay laba qof broadcast aan ku sameeyay laba qof marka halka dusha ka dhufanayaa marka magaca ay doonayaan tusaale ka bedelo waxaan ku qoranayaa groupkayga bahwadaag baan ahay bahwadaag group ma laakiin waa broadcast halkaas ka maamulsa magacaas ayaad ku garanaysaa marka labada qof baan fariin la wadaagaya imka halkan markaan ka baxo waa chatkaygii laakiin xakan maxaa ka soo baxay sidii yani wax group oo kale ah laakiin waa broadcast list baa la yiraahdaa broadcast listka markuu samaysan yahay tusaale waxaan ku qorayaa marka fariinta u diri lahaa labada qof kula fariinta kuma eekaysiinaysa waa qof kale u arkaya dee group hadday fara badan yihiin yani saas bay wixii halkan ku qortid way wada arkayaan laakiin nimka markaan qoro waxaan ahayaa buugga ku raaxayso noloshaada oo PDF ah ma rabtaa way test baan xagga dambe ka raacaya si ay hadhow hadaan u sheegan ku dhaho test ma sameeyay ay u fahmaan yahay okay marka waxaan sameynayaa fariintaasi waan dirayaa si WhatsApp caadiga baan loo dirayaa marka fariinta aniga way iga baxday marka iga baxdo yani nimka halkan ku noqdo email halkan oo labada qof fariinta u diray si privately halkan aniga email fariimahan diray laakiin halkan ba fariimaha igu keedsamayaan kasoo jawaab qof markaas soo kaliya soo haysta laakiin labada qof ba wada galaysaa marka labada qof markay wada arkaan anigu halkan kama arkayo yani inay nimka halkan ka soo dhufto sidii WhatsApp caadiga ah waxa lagu leeyahay Ismaaciil waa arkay marka waxaan rajaynayaa si maxaa la dhahay inuu soo jawaabo inta ku jirno kii kale laakiin wali ma arko khadku ka baxsan yahay waa ka delivery to remain one person marka qof baa laakiin loo diray okay marka programkan wuxuu ka caawinayaa inaad Ismaaciil uu soo jawaabay wuxuu inoogu soo jawaabay si private ah waka ii soo dir saaxiib okay waayay fariinteeni way gaadhay fariinteeni halkan aan ka dirnay laakiin halkan wuxuu inoogu soo galay isagoo soo jawaabay marka wuxuu gurtay Ismaaciil wuxuu yiri maanta halkan wuxuu soo qoray maxaa la dhahay buugga saas marta halkaasna maxaa calaamada ka muujinaysa in
fariintaan uga dirnay maxaa la podcast, laakiin isagu wuxuu moodayay naseex qura u dirnay. Marka waxaan leeyahay nabar gardarra allaha kaaga dhiga saaxib. Bugana insha allah waan u dirayaa. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Marka programku saas uu inaga caawinaya.